بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك الدنيا دعا لي ذاك جوكتان ومرك لي برنامج ذاك سعتين ايرو تي في وبرنامج قارة ما انت وكل فقول دونه ارمها سياسة صوماليا برنامج كا وحا مرتي وقا انجينير علي ابراهيم اسماعيل ودقن ودك انجريسا انجينير كو وعلم بارا مضح انه انت بضان كهرلا ارمها سياسة دقن كي نقالها جيسك افريكا سيدوك waxa martida kamida maanta professor qasim xisi faarax oo isdegan dal canada shaashadana ku cusbeen ahna isagu qudhiisa qoraa weyn akhyaarta soo dhaweyn kadib marka koowaad barnaamijka waxaan cali injineere su'aashayda koowaad doono ku yidii waxa weeye maxaa la isku haya midowga musharaxiinta iyo dawladdu waxa isku hayaan ugu weyn waxay tahay soo dhawow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيصل ومهد سنتهاي سيدوك الله بروفيسور قاسم آدي هذا ومهد سنتهين أرنت الله شكوها سيفي عن سيفي عن عدك مي مغلسة آك أرنت الله شكوها يستو أو ماركتي أو أهدا أن عدنك قرصونين وحواي أرمها الدور شوينك أيه صحيح مشرحين تا مغلى يا صحيح انجينير مشرحين تا مدح برنان وحي سكوتريان اما ايهين قيب كاميدا حبكا دورشدا اي او دعايسا قيب كاميدا انكستو انا اهين قيب توغو مهمسن سوتو وحا لو اركا قيبها اوغو مهمسن ارمهان ماركا لديسيو اني تهي حل ديباندا غولاهان محل يرى هذا قلها السرة بروان كارمها وبدنا كحيرن أن ستوس وحيرنين لبنان هذا ماذا حبنا لبنان هذا ماذا حبنا وحي كسي هرنا عيان ددجينتا حبك نوع عسى إنه حبك نوع عسى دقدقو وهاي حلك وحكا دمان سيدا أقنا هاي الدولة محمد الله فرماجو سيدادي فبروري marka waxay ahayd in waqti ay ka hor wax la isla fahamsan yahay oo loo geeyay habka ay ku soo bixi lahaayeen xil dhibaanada iyo golaha sare iyo wixii oo dhan marka processkaas ayaa iyagu inay sharaxadooda ay noqoto mid taaba gasha oo u suurta gelisa inay u tartamaan xilka madaxweynenimada meeshaasi ayay ka duulayaan marka axzaab ay lahaayeen duruufta waxay ku kaliftay axzaabta intay gooni mid kasta u socon lahaa inay coalition sameystaan arintaas oo arrimo cusub ka mid ah lafteeda oo ah coalitionist badan oo xisaab isu keenaya oo aan maamul ku salaysnayn laakiin ah in la cadaadiyo siyaasadda si arrimaha la rabay u suurto gasho saasuu ku salaysan yahay arrimahooda dhan wuxuu ku salaysan yahay doorashada waxaana loo arkaa dowladda farmaajo inay ka cagajiidayso arintaas sababa marka waa la sababayn karaa oo mararka qaarkood waxay leeyihiin kuwa hore waa loo dheereeyey maana loo dheereeyo laakiin waxyaabaha lagu haystay waxaa ugu muhiimsan inaanay habeynin habkii logu muddada xataa ay kororsan lahaayeen xoogaa meesha khilaaf weyna ka jira kiya marka wuxuu usii kordhay inuu noqdo mid dhib badan oo aan waxaa adkaatay maaraynta khilaafka habkii loo maarayn lahaa khilaafkii laftiisa saasaan arkaa een way yahay een waxa ka hor daaranaynaa internetka ama qadka internetka ayaa aad runtii aad muddo inuu naga culus yahay een iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa professor qasim professor isla qodobkaasi een runtii isku hayo bal adigu aragtidaada iyo maadaama wax badan aad ka qortay waddanka iyo siyaasadiisa bal ku soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim anigu waxaan u arkaa horta ma jiraan wax la isku haysto oo maaragtay maantay la dhihi karo waxaasaa la isku haystaa oo cad ma jiraan meeshan arrintaasina arrin ugu ma ahan weligeedba soomaaliya waxay isku haysataa oo maalin walba la isku dagaala oo la isku baabi'iyaa wax aan la ogeyn oo tusaale haddaan usoo qabto dagaalkii soomaaliya ka dhacay maaragtay 30 sano socday hadda haddii la weydiiyo qof ka jawaabi kara wixii si rasmi uga jawaabi kara ma jiro ha ahaatee laba dhinac oo dhinacba dhinaca kale eedaynayo
لكن هذانا واحد رسمي أهلا تعبان كرا ماشي كمان موقدا وها إن مركز موقتا أرنتو إن أي تهاي أي كسر ليسنت أي حديث كنبي عليه الصلاة والسلام لقيس أوري أي أنيس وها وحال جاري آخر سمعان كمر قفك واحد دلي وسنجرنا سببته وقفك كله كدلي كان للدلينا وسنجرنا سببته لو دلي إن ماشى سامي شجرة مركز أمالي طعنا حتر إن وحي تاي أرنت أسي إن مانتي سوماليا معناه واحد كان عيا مقدسة عن كلية عن هذا حوج صارنا إيش قبلنا تيرتك قبلنا مقدسة يو وحي قال الله ساكت هاجن مقدسة قال الله ساكت هاجن ما عدا إن واحد كلية أو ماشي كم مقدا إن اللي لبده قالوا إسكو أذين أيام أو كلا إن كوا جروب كلب حي مدوجا مرشحين تا إن مدحوين إن ماذا سوماليا ومعني كحدنا مدحوين يالا مركا إيو حقي دولدة لبداس جروب لبدا كحبا واحد إسكو هايستان إن قالوا والبقالوا ذا كلا إسكو واحد بيكو أذين مد قالوا داس مرشحين تا واحد دولد كو أذين يان إن أي رجالين يسوا أو أجد شيء يسوا إن أي دارش هذا أيضا أن ربينين وقالوا بأي أمور قتين قالوا كل مسكحه كتشرت عليه مسكحه روحه كتشرت إن دارش إن بيكش قينا يعني كون سلوك ليه إنه حليه كون وح أي كش قينا يعني إن عن دارش لأنن إن هالكاس بيعرفين تورط أي كعكرين تاعي لبضع أي مركز لبى إسقاب تماهن لبضع وحال ربي هذي قالوا ذكر وحكوا أذينيس إن وحل إسكوا أذيني هل وحديين شو أن حلكوا سالنيا وحوي وحل صار معهن دارشة ما يربان كون أدين كنا ما يربان أدين كنا وربتنا أدين كنا وربتنا صار معنا تنا والقبنا يا بس أنت عصب حالة تاعي ماش عصمرك وحي أن قلفت بكل ما الله هيد دولة أو أذ وجود دهشة إن أي دتشيسو سدي دارشة لقبنا لها marka ay sida u dadajiso oo waqtiyeeso oo waxas ku qabato kuwana in aysan wax kasta oo la soo dhigo qorshe kasta oo la soo dhigo aysan diidin oo aysan uga dhaginin aniga in isa qof baa ii codayn doota oo san qof walba dhihinin oo tusaale midalan waxa wayan waxa shirka ugu dambeeyay oo dhan ay u cakirnaayeen hal magaalo oo laba qof saddex qof meelaha laga soo dooran doono labada aniga ay ayidsan iyo labada adigu ayidsan marka labada aadmay labadayda soo baxaysa oo aan carabka ku dhuftay waxa weey magaalada la yiraahdo Karbaare oo ah in nin la yiraahdo Axmed Madow wuxuu leeyahay labada meesha Karbaare la dhaho oo nuguliga arago waligaa tagineen labada qof ka soo baxaysa waa inay yihiin laba aniga jecel oo hebel yahay hebla halkana oo maartay ay si sarbeeb uga muuqato war labadan maasha in waxa weeyaan waxa qolowb waxa soo doornay qof walba qabiilkiisa maasha aniga dadkayga tahay waa constituency ga marka aniga la iga soo doortay maasha oo aniga ka iimaanaya ay xaqii ay ku eqtay hadalku uu muuqdo in madaxweynuhu nasa ku doodayo arintaas oo dhan marka waxay ku dhameeyd in waxa soo kale waa wax jifaajilig la dhaho oo aad iyo aad u ah in maartay een wax hoose oo ah aan macna lahayn halkaas bay taay marka in ay dawladdana marka tanaasul sameeyso ee kooxdan midowga murashaxiinta ay la baxeen ayaguna ay garoosh siyo ay yeeshaan ay wixii waa u jeedaan inay dacayse doorashadii in lagu socdo way u jeedaan inay qulub isticmaalaan ma ahan oo qaab qulubkaas isticmaalaan marka aan soo afmeeraya waxaan leenahay Soomaaliya macnaha sideedaba ولكن waxay isku haysteen waxaan la ogeyn iyo waxaan loo jeedin iyo waxaan qof walba qofna ka jawaabi karaan in markaas waxaas waxay dhalin jireen in qarax weyn oo ummado dhan halaaga oo hadaan tusaale u soo qabto waxa weeyaan dagaalkii ugu baahnaa Soomaaliya haddii noogu dambeeyay oo dhowr iyo soddon ka sano ah in wax markii in hadaa dagaysataan in jawaari oo ka hadlaya in waraysi dheer oo professor Tawari in maxayta gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha in aqalka baarlamaanka golaha shacabka ahaan jiray hada kan ka horeeyay waxa uu sheegayaa oo waraysiyo badan oo lala yeeshay oo taxana in hadaa YouTube kirso waxa ka helaysa wuxuu dhowr jeer sheegay dawladdi Maxamed Siyaad Barre oo ku oo amta la yiri iscasil oo golaaday
أو كقائلين يا ورا واس حسيلي يا قاب كه عن مرنا معنا واحد بروسيجر أو وضعنا عن قانون إن عن مرنا يعني كان وف يبدله كان قاب عن أسمى إنه دورشة أنت اللي قدوا يا سيقول يا ورا واس حسيلي بنان كان تاجنا ومبا بف حبض إسكب العبطي حبض الله إسكب قلبه مركب وحي للدنيا وقلت الأقبالي وحي للدنيا مركي دجالك حمر وكبل هذي قلادة دجال لما يسوي وحي ربان مركز كهرباء والله أقبالي لكن سيدي قادم لهايان أي وين تيو كلا تقبع مركز هاد درنا سان سانكي ذو مقضى وحفي عن إن إسكو آد آدسك اللي دايو أو إسكو آدين تاع كون سجال بغل سجاشن يكو يلا بكون يلا واتين يكو iyo ahad febraayo 9 ee maxalla jimca febraayo 9 mudaharaad ah iyo jimca hore oo febraayo 19 iyo 8 aha wax isku aadis kaas in maartay laga baxo aan runta iyo xaqadana la galo waa ka bayay waa kugu soo noqon doona een injineerkan iyo injineere een qodobka doorashadan u galeena in badan waxa la lahaa waxa la doorasho ayaa la qabanaya tan iyo sanadkii hore way jiitamaysay shirar badan oo shirarada codiya ayaa magaalooyin badan oo Soomaaliya lagu galay een mar waliba arintu dib ay u dhacayso way cakiran tahay maxaa isleedahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorashada mar walba cakiraya ama dib u dhigayo waa qodobka iyo qodobka soo dhawa mar kale Faisal waa mahadsan tahay waxyaabaha doorashada gadaal u dhigaya inta badan ee waxay ku saleysan yihiin qaabka aan doorashada Soomaaliya looga qaban qaabiyo ayaa wuxuu ahaa mid dynamic ah oo waxaad arkaysaa markastaba qaab gooni ah ayaa lagu fikiray marka dadkeena arimaha marka la sameeyay waxaa wanaagsanayd in ay yihiin dad wada tashi iyo maaragtay soo gol in ay yihiin marka la yiraahdo kala qaabkii baa laga bedelayaa oo ah kii 2019ka oday ay dooranayeen qaab kale loo gudbay markii la yiraahdo oo aan farsamo ahaan aan si wanaagsan la isu waafaqin waxay keenaysaa in markaa in uu wax un xeer jajab kan wuxuu badanaa macna sameeyaa markii dadku dad soo gal yihiin tiya markaa waxay ku soo aaday dadkii waan isrebin ama adigu un xurguf wax un ay u dhaxayso taasa waxay keenaysaa in meeshii doorashada loo arki lahaa arrin siyaasadeed oo loo baahan yahay in looga gudbo xaalad kalena loo gudbo inay noqoto isfahmi waa oo ashkhaas muhiima u dhaxeeya marka arrimaha saasi ku saleysan yihiin waxay ku saleysan yihiin gaar ahaan ma aha dibka ugu badan kama jira ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda kama jira dibka ugu badan hadda dibka ugu badan ee hadda aan arkayno wuxuu ka jiraa musharaxiinta xamar badanaa jooga xamar ku urursan iyo dowladda dhexe sababtoo ah dowlad goboleedyada markaad eegto madaxdooda axmedoobe iyo dani iyo kulliga dowlad goboleedyada markaad fiiriso iyagu musharaxiin ma aha arrinta waxa ay ku leeyihiin waxa waaye inay dhinacooda ay ka soo qaban qaabiyaan xil dhibaanada imaan lahaa laakiin musharaxiinta hadda isu taga ee madasha leh waxay u arkaan inuu iyagu dadkii kursiga farmaajo kursiga maxamed cabdullaah u socday iyaga isu arkay marka dibka ugu badan wuxuu ka jiraa intaa qoloyinkan kale ee dowlad goboleedyada haddii xal lala gaaro sida haddaba maaragtay 17 September oo kale ee arrimihii baydhab oo kale waxba meel isla dhigeen 18-kii ahayd inay yimaadaan xamar laakiin 19-kii ayaa musharaxiintu waxay cilaamiyeen in uu jiro mudaaharaadka uu dhacay dadaa ku dhintay marka arrimihii waxaa moodaa in musharaxiinta oo madaxweynenimada u tartamayso iyo dowladda dhexe inay tahay arrinta musharaxiintana si toos ah meel ay arrintooda way lagu manage gareeyay ma jiro way loo maareeyay ma jiro khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa la manage garayn karaa ama ha noqoto kuwan international community-ga la yiraahdo oo soo farageliya haddaad aragto markaad fiiriso farageliintooda dhoweyd inta badan waxay ku koobnayd dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sababta oo qoloyinkaas waa qoloyinka ay aadka ugu tilmaamaan inay yihiin stakeholders-ka dadkan kale waa madaxweyneyaal hore u soo maray oo hadda aan xil toos ahaynin
حكومتنا كتير سنين مركا يجي لفتو سيد شو ده حجران مركا رأيت ده مهمة يدد لقى مهم سين يعني هي شو ده حجرا مركا يبقى ماشى سو كتاعينها مشرحين تا يو دولد أو كتاعينها وحكلو عدات مركا تسيف عن في رسو وان كحما إلى أين أن مارت أنا مش كشيء لكن رجزارها إنه كعوضي إن أن لقدرين markii uu kaso maareeyay arintii baydho markii soo dhamaatay oo uu arkay rabshka inuu rabshka ka bilaaban doonto meesha inuu la xiriiray iyagii oo iyagana markaa ay dad kale eegayeen asoo la saaso kale ay mar ayaan arkay oo ka cabanay moogta way dhacday arintii jimcadii hore waa lagu dhintay waa lagu rafaaday in lagu celiya la damcay runtii aad dadka uga soo horjeeday in arintaa mar labaad lagu celiyo ayaan kamid ahaa sabab wax kale ma aha معني هدي أنا حالد وحبيس كبد دلين والله بدل إن عميت كسته موقف موقف كيس هايستو إن أرين تهور الجوس يضطم باكود مركا إن لا يري خسارها ساس دتك ولينا كمدها والله في ريبل سيد أرين تن حلوا جار لها الحمد لله رب العالمين آخر كي عقلي أي شقي وحمد هدا إن وحون لا سلف في رنيا لكن أرين تن مين كاي ود حيسي دولت قبل دلي دولت وحامد إن في كرايا ساس أركا. and وياي هاي كان دول تاعنا سي أنا سوقنا إنه مدارات كهرباء ما أنت مدارات بلا في لي شلي يا إلا يا حالي الدولة السعودية وحوي والسويد ما مو قبل هذا قريب كم ده يو هو جميعها قبل كبنادر سيدو كلا يو مشرحين تميدو على السويد والله شري سومالي farta iyo wadnaha ku hayeen mudaharaad ba dhacayo dad ba balaay iyo waxba alo ma dhicin maxaa lagu heshiiyay dadka Soomaaliyeed inta badan waa war ku nool dad badan waxa aaminsan yihiin in aan la heshiin laakiin hadda la qaboojiyay maxaa lagu heshiiyay ba salaada soo dhawaa professor bismillaahirrahmaanirrahiim harta waxa wayaan heshiis anigu u maleeynaayo rasmi ah inuu dhacay mana u eka wajiga lagu socdaa waji heshiis ma noqon karo laakiin in la qaboojiyay laakiin qaboojinta laftigeeda heshiis ah oo sax ah mushkiladana waxa ay ka cakaran tahay sida uu injineer Cali hadda sheegay waxa weeyaan meeshii waxaa isla macaamili kara laba maxayto kooxood oo kala ah hay'ad dhisan iyo hay'ad dhisan baa siyaasadda ku noqon kara saamiley ku noqon kara oo saamileyda siyaasadda la oran karaa laakiin hay'ad habaqtan ah oo marka la soo aruurinayo iyo hay'addiisan isma keenayaan isman aqoonsanayaan sababtaasina waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa khibradaygu markii aan taa ogaaday waxay ahayd 15 sano ka badan mar hadda laga joogo oo shirkii embagaadi Kenya ka dhacayay ayaan ku jiray oo anigu waxaan ka mid ahaa kuwa murashaxinta ahaa oo marka madaxweynaha rabay marka waxa dhacday waxaan aad uga dagaalami jiray anigu sida nalo sameeynaa nalo ignoring nalo ku sameeynaa nalo nacayo oo nalo yasayo anaga oo madaxweynaha oo maartay soo rashaxnay tii oo kala hadda ii muuqata marka laakiin waxaan ogaaday markaas sababta meesha ka jirtay waxa ahayd waxa la raadinayo mar walba xaq iyo cadaalad ma ahan waxa la raadinayaa maxayto qofkeeba awoodda macnaha meesha ka jirta baa la isu miisaamayaa waagaas marka waxaan la isku miisaami jiray qofka qabqablaha dagaalka ah imisuu magaalo haystaa imisuu dad soo dilay imisuu xaaraan ku jira intaasaa la qiimeynayo markaasaa kan kalena lasaa la qiimada taas lagu waday oo waxay ahaayeen hay-ado ama nidaamyo jira ama nidaamyo xaaraan ahaadeen ama xalaal ahaadeen macnuhu ma samaynayso saas ay ku socoteen annagiina marka saasaa nalo kaga boodi jiray tii oo kale ma hadda meesha ka muuqata waxaa jirta marka soomaaliya horeyna oo ahayd ciladan haddana way taagan tahay oo ah qofka kooxda doonaysa inay madaxweyne noqdaan kooxdaasi waxaa la rabay inay diyaar garow dheer soo galaan diyaar garowgaas dheer oo ay soo galaan oo muddo soo jiray oo madaxweyne kusoo booda aba anagu naqaanaa qof aan la aqoon oo daf iska noqdo madaxweyne oon raadiya lahayn marka qaabkaas inta laga baxo qofku inuu ahaado
قف كحده كح مدرسة وشرتي أن تصل الدامس قادنا بيدن كمريكان كهذا مدحونا كان نقضي إلا يكتذب تمي يدي وس وترتمي مركا قابكاس إلى يجران أو يجران حزب وشره أن دولة حاجة ذاك ديوان جلسن دولة أقانتنتهاي دولة الله هذا شو أف أما أدين وح كتر كرا أو قيمة ير نحر لا أدون كنا كجذان إنه يجروا هذين وحي ترينا أيهن أن كح ما أنت السعر وستيام بري ومرش مذا وكم مرش عنده وحي أبور من أسبوع كار لا أسبوع هل أسبوعنا ولا أسبوع ذي أن سداس درتين مركنا شع أيقينا كوي وحيستينا ويسيان أو مقيمين يان أن أيقنا وحي أم وعلاب بقاضيان وحيلين سدا ونلاقي يسيا هل كاسات دجالو كلب كران مركا وحلو بهن جاي ضد يرجرو هرله iyo dawlad mar hore ayaga la soo jeedaan qaada oo soo aqoonsata oo soo diiwaan gelisa oo ay wax ka wada hadlaan oo wax mudaharaad laga dhigayo waa in ay yihiin wax inta laga wada hadlay oo laga wada hadlay sinaba la isugu afkaran waayo oo la dhaxdhaxadii oo sinaba lagu afkaran waayay oo marka kadib mudaharaad la irkaday weeyaan mudaharaad kan marka qaabkaas uu ku imaan laa laakiin hadda waa hobayayday soo baxa oo wixii la sheegay la aqoonin hataa arinta asba horta nimash ay iska qabsan la adahay salaad waa halkaas weeyaan wayahay een waxa ku gudbeena qaybii dhaxa barnaamijkeena iyo gabadhan ku shaqeynaa engineer een shacabka Soomaaliyeed ayaan u galeynaa shacabka Soomaaliyeed waxay dhax galeen jahwareer siyaasadeed een marka la yiraahdo waa la isdilayaa ma saxdaan habeenna dhanba heeftamaan een way qaxaan yani iskuula lama tago meheradaha waa la xira marka la yiraahdo waa la heshiyana way soo noqdaan shacabki Soomaaliyeed marka waxa ku dhacay bardad yani way didsan yihiin sidee baad isleedahay sida ugu fudud ee shacabka Soomaaliyeed looga dhaxsaari karo arintan siyaasadeysan ee lagu soo dhaxturay waayo adduunyadu marka meel walba doorasho ka socoto laakiin shacabkoodu amnigoodi iyo nabadoodi iyo waxbarashadoodi iyo caafimaadkoodi way haystaan dadka Soomaaliyeed inkastoo ay jiraan duruufo badan sidee isleedahay khibradaada shacabka waa looga dhaxsaari karaya hardankan ay la har iyo habeenba ay la didsan yihiin فيصل وما حسنت وسؤال آد مهم واحد رنتي آد مهم واحد تلاذا جود أنسو جدنا إنه وإن ذاتك مسؤولين تاه أي أطرانتك وإن أنا بلابن أهرن هبا يراته لقيا بإن ذات كودين تان أما كنا وعمان أما هنتي كبربرت مسؤولية toos ayaa ka saaran mas'uuliyad akhlaaqi ayaa ka saaran in dadka la ilaaliyo talabaad dadkeenu intooda badan waxa laga yaabaa inay emotion ay iska yihiin laablaka laakiin markuu qofka si fiican u fiiriyo arimaha la isku haysto waxa soo baxaysa inaan loo baahneen inuu mudaharaadna tago goob xabad ka dhici kartaa inuu tago sababtu kala ma aha waa inuu qofku qiimeeyaa maxaa la isku haysta hadii ay ahaan lahayd arimaha la isku haysta arimo gumeysi iska bixin ama xuquuq badan u doodid hadii ahaan lahayd iyo xuquuq maqan soo dhicin xuduudaha Soomaaliya ka maqan wuxuu qabad masaakiin lagu xadgudbay arimahooda u soo celi arimo noocaas ah ahaan lahayd qofka waa laga yaabaa inuu yiraahdo waa nafteyda waan ku dayi karaa arimaha Soomaaliyeed sawto waxa ku maqan meesha xuquuq toosa oo qofka binaaadanka uu istaagi karo laakiin markay noqoto sida hadda aan arkayno kale oo ah mudaharaad la soo baxo waa ma taageersanayn runtii aadan uga soo horjeeda arinta ma aha taa macnaheedu ma aha in dawladda iyo xukuumadda waxay sameeyaan aan raacsanaan maya inta badan waa naqdinay oo waxaan u haystaa waliba inay qayb ku leeyihiin in arimuhu sida noqdaan laakiin marka ay cadahay meesha ay dawladdu leedahay lama soo bixi karo dadkii mudaharaadka qaban qaabinayeen ay leeyihiin waa la soo bixi karaa dad kale ay leeyihiin oo aan ciidamo ahayn amaana sugeyna amaanka anaga sugeyna ay leeyihiin Soomaalkiis marka caruurti iyo haweenki iyo dumarka meesha ku soo baxa waxa qof kasto aqli leh wuxuu dareemi karaa in meesha dhaawac ka soo gaari karo marka anaga hadda waxaan joognaa wadamo xoogaa horumare laakiin ma arin technology ka ma hadlayo oo la dhigi kara ee waxad ka hadlaysan ama khuseeyaan maya waa arin common sense aqliga caadi ah oo ku siinayo
ماشي مرك حقوق من قابينيس وإن إلا هذا هاي وحير هذا الباب هذا أكسد فاير كلو قبح وإن إلا هذا هذا لغو قبصنا يا مرك ضد إسوك كينيسو ماشي إسوك كينيسو هدي إيه تعمل عن سيف هين وعديد ماشي أو معلومة كهرباسي أوجا إن ربش أو كدي عكرو أتانا أنا هاي مرك قفك قبل قابينيس وإن أنت تك إيمان يا عليك ورقفك استو كسو قيب جلا safety soo sugan yahay ee meesha dadka ma dhacayo ee xanuun kuma fidayo xabada kama dhacayaan hadii aan taas dhigi karin waa inaan dadku u sheegaa oo iraahdaa arintan inta aan safety ka shaqeynayno si diyaar garoob laakiin jooga ma ahayn marka arinta aanay dhacdo dadkii ku dhintay marka qaban qaabiyash waxa laga yaabaa hadii si fiican loo xisaabtamo in ay fuusho mas'uuliyadda ah negligence wax la dhaa oo adaryal xumo arinta matalan waa ogeyd in arinta ka dhici doonto maxaad ugu tala gashay Soomaaliyeed ee hadii ay jirto jiha kale oo dadka dishana crime ay noqonaysaa taa oo xabada ku tuurta hadii jiraan laakiin waxa muuqata marka meesha inay jiraan xad gudubyo loo geystay dadka masaakiinta ee laabaka u yimid qaarkood waxa laga yaabaa in xamiya oo qabiil uu keeno qaar waxa laga yaabaa nin jecelaysi inuu u yimaadaan qaar waxa laga yaaba inaanay bagaranayn meesha waxay u yimaadeen Soomaaliyeed marka Faisal waxa ku raacsanahay dadka waxaan ku talin lahaa inaanay tagin arin kasta meel kasto laga yaabo inay ku wax yeeloobaan Soomaaliyeed haddana waxa loo socdo mataalibta la sheegay maxay yihiin waxa ay mataalibta doorashada gadaal u dhacday doorashada la raadinay maxay tahay waa kii odayaasha ay suul ku sayaxayeen status quo loo noqdo la leeyahay waa kaas marka codka qofka caadiga codkiisa ma xisaabsana wali muxuu marka risk gareeyaa oo dhimanaya marka qofki arintan marka dadka ay khusayso marka isla wax ka soo dhacay hebel ha risk qabsadeen wali ba horo ma dhici jirin mudaharaadii ma dhici jirin oo lagu campaign gareeynaa horo ma dhici jirin waa arin cusub ahzaabta hadda oo wali aan ba ahzaabta nimanka ku magacaaban hadda aniga marka qad waxa ay raahdaa waa nickname ama waa naanays qof uu iska leeyahay xisbiga ma aha macnaa ahzaab jirto Soomaaliyeed macnaa oo ma laha macnaa receipt ama mug dadad ma laha wili waxay u baahan yihiin inay maareeyaan arintu inay dadka sabadaan oo barnaamij ay la yimaadaan waxa aad ugu wanaagsanayd intii mudaharaad la qaban qaabin laha in la yiraahdo xisbi kasta oo coalition ahzaabna wax jira ma aha inta laga tago ahzaabta mid kastaba uu sheegay wax uu gudsiyay ka kale oo kadib uu yiraahdo maxaa la yiraahdaa daljirka daahsoon meel lagu mudaharaado ma aha daljirka daahsoon ubaxii waxba la dhigi jiray markeed hore Soomaaliyeed marka mudaharaadada islaftada waxa loo baahan yahay jihada aad ku mudaharaadayso inaad taqaan bilaa Soomaaliya aadayna xataa hadii la dhigo arin kale ahaan lay Soomaaliyeed bilaa aadayna laakiin daljirka daahsoon waxay ahayd marka waa ka baxayaa insha Allah in barnaamijyo ay ku kala gidsan ahzaabta oo dadka lagu wacyi gelinayo inay raadaan hada isu soo baxo Soomaaliyeed nabadgelyadana waxa sugay ciidamada amaanka kale inay raadaan marka xoga aad macnay sameyn lahayd macna badan ay sameyn lahayd dadku waxay dhageysan yihiin lahayn caruur iyo dumar cid kasta iman kar leh laakiin meel leh arimaada ii waa imaneena arinta ma fahmin waxa jira laakiin mas'uuliyad akhlaaqi dadka ku dhinta marka in laga xisaabtamo arinta waa soo dhaweynaya waliba aad baan uga fikirsanahay qaabka looga xisaabtami doono soo noqon doono waa ka baxay insha Allah khayr alaas aad baan maasantahay gabagabada barnaamijkeena professor qasim adigu aragtidaada sidee kula tahay adoo soo koobayo si bulshada iyo local dhaxsaar looga saaro jahwareerkan siyaasadeed ee lagu dhaxturay soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan leeyahay si bulshadaas jahwareerka ku dhacay looga saaro waxaan dhilaa horta ayagu iska saareen waa run oo bulshada waxa mas'uul ka saaran yahay madaxda marka jirta dawladda jirta iyo maamul goboleedka jira ayaa mas'uuliyadu saaran tahay laakiin ayaga maanta xaaladda lagu jiro awgeed ee la isku ma halayn karo hadaba mas'uuliyadu waxay toos u fuulaysaa shacabka marka ay toos u fuulshana shacabka waxa garhayaan oo ah gudigooda guurtidooda odayaashooda iyo wacdiyayaashooda masaajidda in dadka laga wacdiyo oo la yiraahdo hadaba ha isku bixina naftina halaagina meesha day xabadu ka dhacdo
لو حب كلي عادي ما حافظ دم بجبنيسا أو حافظ دكان ما دم بالبل القيسنا يا مركز إذا سترت يضلوا وحن وحن سمي سامة وحن أبو حيسو محيين هدي مثلا سيدي هذا إنجنيرك وشغله كرقرن ما دي سومالي عدو كسو دولي أو كلاته أو مال بركلاي تايها لكن وحير يوم عنا لهين أو دارشوي يعني وحصا ساعات لأن هأبنا بحنا يعني دهانت شعبك وصا أشجعان لأن أيها تبع أنا وهذا كوه مركز لم يشري لكن كوه لبعض كوه حظ وبنا بحن لبعض كوه حظ نسكو هل واحد نسكو هذا هنا يعني وبين هذا شيء ده قفل بوا شل يا ما أنت مركز لفير يا لارك يا ماشي وتشوجو لكن مركز ده كاس على شعبك إن له ربع أو مال واحد شيء ماشي أصدق شعبك الواحد شيء إن وحال ربع شعبك ده يرضى سيب اللوتش إن أي قطر يوم قدر هذا السودان إن الله لقت حضره oo iska dayaan nolosha dhalanteedka ah oo ah qof walba inay maskaxdiisa ku rakiban tahay in uu maalin madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo maanta hadii aad tagto in Soomaaliya hadda telefoon ku wado oo laba qof isla hadlaysaa aad dhageysto waxa arkaysaa magacyada la isugu yeero oo macnaheedu iska caadiga waxay tahay qof magac si lagu dhoobay waxa way qof qof la hadlaya wuxuu leeyahay war agaasama ii war war gudoomiye ii war war aan ugaas ii war war baqar ii war ورموسير إيوه ورمدح وين إيوه وعنتاس وعنتاس مقعيدا اللي سوي جارة مركب مقعيدا نان نقطي وحاسي وحاتنا عادي مركب دكي أردن إن أيكم مشغولين وحل يراه ده إن وحراد أو شجرادس كليا قفل بتشو الرادين يا هذي كنت هاي معنيش وسارده نوردن وسارده قفك أبوه سيا وأجاسمه معنى قف شقال عادي آه وعذكت أنا إيش لا تليه أجاسمه بلاي وحاس ويان ان وا عذر ويي marka cudurkaas uu nahay waa ina ogaanaa umadaha kala marka la barbar dhigo waxa jira dad yar ba siyaasadda daneeya oo shakhsiyaad farqadteerisa dadkaas marka siyaasadii kamir dhaliyo oo meel kaana laakiin Soomaaliya kulli waxa weeyaan kulli waa wada siyaasi kulli waa wada wariye kulli waa wada wadaad wadiye kulli waxa weeyaan waa wada urur nin iyo urur aan marka ay saastay qof walba wuxuu noqday marka stakeholder inuu isku magacaabo saamiley dhaha arintaasii waxay noo keentay masiibo masiibadaasna qofka waxay dhaafinaysaa waqtigiisa iyo noloshiisa uu wax ku qabsan lahaa oo dadku noqon lahaa marka waxaan oran lahaa si shacabku ay caadi u noqdaan qof walba qotliyoonkiisa ka fakaro iyo danihiisa gaarka ah ku waxa kale oo meesha ku jirta waxa mudan halkaan inaan uga mahad celiyo shacabka مثلا ان ان uga tacsiyo shacabka reer Puntland oo mudaharaadka ani waxyaalaha qaladka oo mujsada waxay tahay maamulka Puntland wax u leeyahay xamar laga mudaharaado xamar qas laga bilaabo laakiin halkayga laga mudaharaadi karo markaas shacabkii u soo baxay oo dhahay war dani waxa ku hadashayna waa qalad waxa san in dhahay laha in madaficu buriyo la hor dhigo oo caaw ay meel walba magaalo walba hareereysan tahay in magaalada gobolka Puntland gobolka Puntland waa dhinac gobolkan Jubaland asaga lama soo bixbixi karo waxa iska dhig marka waxyaalaha mujtada waxay tahay oo marka aan maamul goboladiyada aan ku noqdo maamul goboladiyo ayaysan dawladdan iswaafaqsanayn waxa ka jira waa Jubaland iyo Puntland Jubaland iyo Puntland aqliga caadiga marka la fiiriyo waxa lagu xisaabtami kara een magac qabiil bay hadda sameeyaan oo arinta inaan taabto waa ay la qulman tahay raali ahaada een maxay weysalo waxaan filayaa inaad akhrisay buugaagtayday saddex buug aan ka qoray qabiilada Soomaalida saddex buug aan ka qoray qabiilada Soomaalida magac aan ku jirin oo hor leh bay la baxeen oo la dhaho kumamode kumamode aniga intaas oo qabiil Soomaaliyeed aan u aqoon jilib jilib ma jiro waligaa ima maqal marka macnaheedu waa waxan jirin waye waa kumamada waxa wayan waxan siray waxa wayan ma in Jomo Kenyatta soo yeeriyay ma aqaan bikos kumamada waxa u dhigantaa kakomba een maxay tahay kagabashi ishaq een kakuma een Kenyatta een kukuyu waxa soo dhigantaa marka afsa waaxil wayan sida anagu hadan anagu meenan maqal magacaasi iyo micnihiisa iyo meel lagu dhawaaqayo hadan waxa ay tii marka kulay waxay reference adiga lagu lagu gudbiyay inaan aan pronunciation ka saa ugu dhawaaqay qaldan yahay waa kari waayay luqadda Soomaaliga taas waa iska deynay waxa ka wadaa marka meeshii in isbahaysi qabiil ku dhisan
يا ماشي كعبور ما يهلك أسواد قرن كريسا عقلي وحاء أمريكا إس بحيث يقول إنه فكرة كل سنة هي يا مهمة وأنا متك أنت هذا بقى هشيس كيان كده عي ما مر مدو جمرش أنت كده عي هذا في رسا أنت لوياري يا أنت رئيس ياري يوحنا وأعرف كرتاسيدو جاي مرايت على كأي وحال ربع أمريكا قاب صومالي أولو سمين يهي أو أن أو غير الله نلوس من جهي أن وحقيب سنلوس من جهي إن قاب كاس وحول باي كوس علان أي نكوير جلان إن لقب حمرك إن حسب مالنا هي حسب قفة هي حسب لما بركوس صعدوا واحد إن صار لقطة قاب نظام رسم سلاس لوجا شعب كنا واحد كبر بعد كران أيجو أو سكيد سكير رجيا أيه سان سكيدين لكن سكير رجيا همي كان سياسة أو مدول بقهم قريب كقبا هل كان الشعب هاي ريان ذك كم مسؤول كشعب كنا ودولدة ودول دولة قبلاتك ودومية دقمتك وعضياشة وودددة ذك كاسي وين أي أقعدان شعب كاس وحسو قارئ إن أي يو كم مسؤولين الدنيا آخرنا وكبر ويا هاي أنت يا كوساف ميرنا قد بدأ إنه لمن إن شاء الله مركلام كسوق عندنا برنامجك برنامج كنا وحامانت إنه قمرتيها إن كجاه لنا أرمها سياسة يدور صدى سوماليا إنجنير علي إبراهيم إسماعيل أو قويهم سوماليا ودكر ودك إنجليز كا سيدك على بروفيسور قاسم حرس فارح ودكان ذلك كندا أخيارتها أدبنا كجمع علينا وحاكله وانتظر كا رالي قلنا إلا دا حاجة إنترنت كا حوجها نبوي رجرتي أخيارته وحنا دلنا هاي أدبنا ما سنتين ما سنتين بس السلام عليكم ما سنتين